والله بركة دورنا مع على سيدي ميديا فلان هبي انا اقول عصب تاع سكراب سارك بالك فرود دا هو ركي قدام بي واد دور يوم الجمعة وربح اساسي يا اينو صور سعودي على الشباب او شيء قلت ديلكي يقول هي هي خرك صومالي اسلام مركز سنه سوين وفاتي مريكان كاو شيء ان الوحيان دور شد 6 مليون دولار كمريكان كاسلام مركز سنه 4 مليون اي كانت كو هيان دور شدنا اي كل هبلين مدحوين فرماجو asaati aan ku horeeyo qodob kugu horeeyo al-shabaab oo waryaab leh ka soo saaray dilkii ciyaariyahan hore ee gaatamo isla markaasna lagu dilay masaajid xilli ku soo baxay maleeshiyaadka al-shabaab ayaa war ay ka soo saareen oo lagu baahiyay war warbaahintooda ku shaqeysa afkooda dilka goolhayihii hore ee xulka kubadda cagta qaranka soomaaliyeed cabdiweli colaad qayare gaatamo allah u naxariistay gaatamo ayaa waxaa xalay lagu dhex dilay masjid ku yaala degmada afkooye halkaas oo ay ku weerareen rag hubaysan isaga oo dukanaya salaada taraawiixda allah u naxariistay qoraalka warbaahinta al-shabaab lagu daawacay ayaa lagu sheegay in ay howlgal gaar ahi ay ku dileen waxa ay ugu yeedheen saraakiilka sarkaal ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya inkasta oo xaqiiqda ay tahay in gaatamo aanu ka tirsanayn dowladda soomaaliya islamarkaasina waa ciyaaryahan uu ahaa waxa ay soo qoreen howlgal gaar ah oo ciidamada mujaahidiinta ay ka fuliyeen gudaha degmada afgooye ee wilaayada shabeellada hoose waxay ku dileen sarkaal ka tirsan kooxda ridada soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay mintiriinta al-shabaab ee argagixisada al-shabaab ayaa sheegatay gaatamo uu ahaa guddoomiyaha isboortiga ee dowladda federaalk ee degmada afgooye sidaasina ay u dileen si kastaba ciyaaryahan soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta ayaa waxaa shaqo ah oo ku lahayn dowlad waana xiriiro ka madax bannaan siyaasadda oo xitaa haddii dowladda ay farageliso horseedi karta ganaax ka yimaada xiriirka kubadda cagta caalamka ee fifa waana wax yaab leh in al-shabaab ay gaatamo ku sheegaan inuu ka tirsan yahay dowladda soomaaliya oo guddoomi yahay shabaabka hubaysan ee dagaalka dhiigga badani ku daadinaya dalka ka wada ayaa waxay xilliyada qaarkood ay dadka ku dhex dilaa masaajidda xilli ay sheeganayaan inay diinta u adeegayaan ama diinta ay fartay waxay sidoo kale sheegaan dadka masaajidda ay ku dilayaan inay allah diintiisa ay u dagaalamayaan al-shabaab ayay markasta ceeb ku tahay in qof masaajid ku jira ay dilaan islamarkaasina diin ay sheegtaan taasi ayaana caddaynaysa in al-shabaab ay yihiin cadow islamarkaasina ay yihiin dad dhiigga islaamka banaystay si kastaba ha ahaatee gaatamo ayay ku sheegeen inuu dowladda u shaqeynayo islamarkaasina sidaasi ay dilkiisa ugu faaneen dhinaca kale maraykanka oo shaaciyay lacag ay doorashooyinka soomaaliya ku bixinayaan iyo xilli ay tahay inay dhacaan islamarkaasina ay sheegeen in madaxweyne farmaajo ay kala hadleen in doorashada ay dhacdo dowladda maraykanka ayaa shaaca ka qaaday lacag ay ku taageerayso doorashooyinka soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadka ilaa sanadka kale horaantiisa dambe dowladda maraykanka ayaa shaaca ka qaaday lacag ay ku taageerayso doorashooyinka soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkan ilaa afka hore ee sanadka soo socday 2021-ka safiirka maraykanka u fadhiya soomaaliya ee donald yamamuto oo shalay shir jaraa'id ee dhanka muuqaalka internetka ahi ku qabtay suxufiyiinta muqdisho ayaa sheegay in qabsoomidda doorashooyinka soomaaliya ay ku diyaariyeen ilaa 6 milyan ama ay u diyaariyeen 6 milyan oo dollarka maraykanka ah waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashooyinka taasi oo dhan qiyaastii 6 milyan oo dollar 4 milyan oo ka mid ahani hadda gacanta ku haynaa ayuu yiri yamamuto islamarkaasina uu rameeyay warbaahinta donald yamamuto ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigooda taasina ay kala hadleen madaxweynaha iyo guddiga qaranka ee doorashooyinka ugu horeysa xalimo yaray doorashada soo socota muhiimad waa qabsoomidda doorashada waqtigeeda waa inaad aamintaa tani waa midda aan kala hadalnay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre guddoomiye xaliima yaray iyo beesha caalamka muhiimadda ugu weyn waa qabsoomidda doorashada waqtigeeda ayuu yiri danjiraha maraykanka ee donald yamamuto waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda in la qabto doorasho dadka ay codaynayaan in ay laga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan ayuu yiri waxaan doonaynaa in habkii qabiilka laga gudbo oo baarlamaanka ay dadka doortaan markaasi wax waliba oo aad rabtaan waan idinka caawinaynaa 100% sababta oo ah waa doorashada sidaasi darteed waxaan bixinaynaa talada ugu fiican ayuu yiri yamamuto hadalka yamamuto ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo iyaga oo ku cudur daaranaya cudurka caabuqa 19 islamarkaasina sababa yaab leh usoo bandhigayo in doorashadii ay dib u dhici karto si kastaba ha ahaatee xilliga ka dhiman doorashooyinka ayaa wax yar iska tahay islamarkaasina wax dhaqdhaqaaq ahi iyo isku diyaarin xooggan ayaysan wadin fila soomaaliya dhinaca kale dowladda soomaaliya oo guddoontay deeq caafimaad oo loogu talagalay cudurka caabuqa 19 war saxaafadeed wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya waxay guddoontay shixnad labaad oo ay kaalmo agab caafimaad oo ay ku deeqday dowladda shiinaha si looga hortago xanuunka caabuqa 19 iyadoo ka kooban maskaro
galoofyo iyo dareeraha gacmaha lagu nadiifiyo qalabka baaridda caafimaadka iyo dharka ilaalinta leh ee loogu talagalay in ay ku labistaan xirfadiyaasha caafimaadka islamarkaasina iskaga difaaca caabuqa 19. Deeqda caafimaad ee dowladda Shiinaha waxa ay ka qayb tahay xiriirka taariikhiga ah ee midka saaxiibtinimo ee labada dal u dhexeeya, waxaana la filayaa in gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cabdulla Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho ay soo cagadhigataan duulimaadyo kale oo sida kaalmooyin caafimaad ah oo muhiim ahay oo ka kala imaanaya dowladaha iyo hay-adaha kale iyo sidoo kale Jagmaan oo ah ganacsade. Tan iyo 24-kii Maarso Soomaaliya waxa ay deeq agab caafimaad ahi 2 shixnadood oo ka heshay hay-adaha Manyu iyo Alibaba, si la mid ahi waxa ay 2 shixnadood oo kale ee ka heshay dowladda Shiinaha. Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dowladda iyo dadka jamhuuriyadda shacbiga ee Shiinaha, waxa ayna bogaadinayaan hindisahani bini'aadnimo ee looga hortagayo cudurka caabuqa 19 ee adduunka halkeeya, waxa ayna dadaal ballaaran ku bixinayaan sidii agabkaasi caafimaad loo kala gaarsiin lahaa dhammaan gobollada dalka si loogu adeego shacabka Soomaaliya islamarkaasina looga hortago cudurka caabuqa 19. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa diiwaan gelisay tan iyo 16-kii Maarso 928 bukaan oo uu soo riday xanuunka caabuqa 19 oo ay ka mid yihiin 106 ruux oo bogsatay iyo 44 ruux oo u geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u mahad celisay dowladda Shiinaha, isla markaasina agabkani iminka la keenayo ayay si weyn ugu baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayr oo guddoomiyey shir guddiga qaranka caabuqa 19 isla markaasina qadka internetka kuwada sheekaystay shirka fogaan aragga ee guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 ayaa xalay qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahay ballaarinta wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada oo ay tirada ugu badan ee lagu helay cudurka caabuqa 19 ay yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa faray xubnaha guddiga inay badiyaan wacyigelinta bulshada ee la xiriira ka hortagga caabuqa 19 ee saf Mareykanka ah, islamarkaasina ku sii faafaya gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga ka hortagga cudurka caabuqa 19 ee guddoomiyaha ay ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay yeesheen kulamo joogto ah oo laga soo saarayo go'aan looga hortaga cudurka caabuqa 19 iyo sidii loo sii faafin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga caabuqa 19 ayaa waxay wacyigelin ballaaran ka wadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, barakac kale oo ka bilowday magaalada Beledweyne iyo fatahaadihii oo ku soo wajahan dadkii ugu badnaa ee ku noolaa Beledweyne ayaa saaka ka barakacay magaalada kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada hawa ugu badnaadaan ee xaafadda Xaawataako. Dadka ayaa la sheegayaa inay aadayaan dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne si la mid ahi ay sanadkii hore ay ku barakaceen, waxaana jirto cabsi xoogan oo ah in guud ahaan biyaha ay gaaraan magaalada islamarkaasina sidii horaantii sanadkii lasoo dhaafay loogu barakacay iminka loogu barakaco. Maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne ee iyo ganacsatada iskaashanaya ayaa maalmahan waday howlgallo lagu carotuurayo goobaha laga cabsi qabo inuu fatahaadda ka sameyso webiga, waxaana weli socdo dadaalo lagu sameynayo arrintani islamarkaasina loogu hortagayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi wasiiro ah u dirtay Beledweyne kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey halka ugu habboon ee biyaha xireen laga dhisi karo si looga baaqsado fatahaadda webiga. Si kastaba ha ahaatee, Beledweyne iyo Hir Shabeelle ayaa waxaa ku soo noqday fatahaado aad u waaweyn, isla markaasina dadka shacabka ay dhibaato xooggan ay kala kulmaan maadaama webiga haddii uu soo baxo halkaasi dadkii ay ka wada kacaan islamarkaasina hal meel oo magaalada duleedkeeda ahi ay wada dhooftaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa musiibo kale ay tahay, isla markaasina 6 bilood 7 bilood oo qura ayaa kasoo wareegatay rafaadkii hore ka dhacay Beledweyne, dhimasho aad u fara badanna ay ka dhacdo ilaa iminka meydadka qaarkood la la'yahay. Si kastaba ha ahaatee, ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jiro sidii biyahaasi loo xakameyn lahaa, isla markaasina kiliyaha qaarkood biyahaasi loo bixin lahaa halkaasina lagu carar duurayo ilaa iminka ay hawsha socotaa.